وبركاته. نوران كي شمان كمال مان حمر كسعودي ايا ابدنا هودي سومال لان والا حلي داد كان اترنا يلو مال مود بان فرنا ما يوان اسكسي دينا ولغيت بو اسكسعون ايسا نوران كاس بحو كسو بحيا ميل ليرا دو وزارة دقاديد كا ايو دولست هودا او مدح كي هاي موزير كي هاي نين ليرا دو اومار oo ku dhici waayay intuu holaday inuu iska sharxo magaalada Kismaayo hadana ku dhici waayay inuu Axmed Madobaalka ugu tago ayaa isagoo xamar jooga oo aan gaari ka daadin karin oo aan dukaanka intuu lugayo wax ka soo iibsan karin ku hanjabaya hawada Hargeysa iyo hawada Soomaaliland ayaan xireynaa ma xidnay nin loo jiray ducaale qaris oo ahdigii sayidka noolaa سيد محمد عبد الله حسن الحريسي شن إلهي كورا بيه أيا كوهمي إنو سيد كتلو مركا ساهبينو ساحدي أيو هوتا كوارا وحو يولي هوتا دان قول ريريه كرري دا حمر رقود كودا وحي سيقيق اللي سبا هدي قودن كي إيل قالي وذات كي سيدا وغا قبضي وغا قول مران تيه أرورتي مرق توسيه بوارك دين واغو دوديس سكبر يو سيد كي نوريه سيد محمد عبد الله حسن maan soo kaga jawaabay ayaa wuxuu ku yiri Mikaay yiri waxaan ganaano gol iyo aan joogay yiri badii garacad baan gudub u weydaashay godka lagu cadaabiyo muxuu go'o hubaan sheegay oo mar koorta kaas uu ka dhigan yahay qaryaan doodan ayaa meel furahay ku guwaabinay jabhadii Soomaali Galbeed mar uu si walba wuxuu tilmaan iyo wax sheegteed walba ugu dhigayay ayaa wuxuu ku yiri bal si kalena aan idinku sawiro saa u garataan cabdiqays baa wuxuu iga sheekeeyey sheeke yaroo ahayd nin qurbaha jooga oo caruurtiisa la daawada habeenkii t v-ga oo ka ilaaliya muuqaalada foosha xun leh ninkaasi mar alyaana marka inankaayo inantaa filmka matelaya isu soo dhowaadaan ee ay wax ku hamiyaan ama u holadaan ayuu yarar ka baktiyaa markuu isiraahdo muuqaalkii wuu dhaafay ayuu u sii daaya maalintii dambe iyagoo tareenka dhulka hoos mara la socda ayaa laba saa isugu loohnaa ay ku dhowaadeen inay maryaha isu dhaafaan ku yaru dhaleeyo la socday ayaa ku yidhi aabo bakhti laakiin tii meel wax laga bakhtiyo dee ma ahayn oo shaashadii waxba lama daawanay rimootna ma jirin odayna waxba gacanta uguma jirin horta oomaar meeqaankaasuu taagan yahay dhashii Hargeysa oomaara waxay kusoo faraysaa maaha dhallinyaradii iyo dadkii muddo karka ahaa iyo dhowr iyo toban jirkii waa dhashii waxay ku leeyihiin gacan maran bakhti bal xidh hawada Hargeysa dadkaa ku hameeyay hawada Hargeysa in la xidhaa wax alleyaale waxay dadkii ay mas-uul ka ahaayeen u hayaa ma jirto ninkaan hawaan xidhaya aqalkiisu waa quraarad xabadi makartaya gaadhigu waa quraarad habadi makartaya noloshaasi ku nool yahay ku socda cagahaba dhulka kuma hayaan markaasi koroniyan hawadii ayaanu xileynaa annagu dad hawo laga xidho ma nihin inay hawadoodu noo furnaato oo ay gacantayda ku jirto oo aan u madax bannaanano oo ciddii aanu doonno aanu u soo dayno ciddii aanu doonnana aanu ka celinno dhiig iyo dheecaan baa loo soo huray annagu dadka dhagxaanu ma karino mudnaanta koowaad ee Soomaaliya mudnaanta koowaad waa ammaan ta labaad waa ammaan ta saddexaad waa ammaan ta afraad waa ammaan ilaa tiro aan dhammaanayn waa ammaan ammaan markuu yimaado ayunbaa nolol laga hadli karaa shacabiga Soomaaliyeed wax alyaala waxna dhex yaalla ma jiraan lixdankii ayaanu israacnay shan Soomaaliyeed baan baadi doonanay walaalaha iyo wax kale kuma lihiin waar waxna taban mayno waxna ka caban mayno waxna dooni mayno waanu isu garan weyna waxaas sidee horeynu ahayn waanu isu garan weynay annaguna waanu eednay idinkuna waa eedeen dabaqad kale oo dusha inaga saaran ayuunbaa mar walba ka faa'iidaystaa sidaana dheecaankeena iyo dhiiggeennaba ku nuugtee waanu isu garan weynay wax layaala waxaan idin qabnaa ma jirtee waanu idiin soo ducaynaynaa ilaahay ha idin badbaadiyo meel roonaha idin geeyo gabaar riidaa sida gafanaha idinku dhagana ilaahay idinka furfuro ay aan ahayn qurbajoogta ee tiraahdeen waa qurbajoog qurbajoog ma aha qurbajoogtu waa dad wanaagsan waa dad dalka dadka wax taray oo dalka wax taray oo horumarkiisa qayb ku leh
oo warshadayntiisa qayb ku leh oo ganacsigiisa qayb ku leh oo aan hungureynin dhiigga iyo dhacaanka wartada. Waxaa idin haystaa ee dusha idin ka saaran ee oomaarkaasi ka mid yahay ee dibadaha ka yimaada u joog ku joog joog baa la yidhaah. Waa xilu joog sida gorgorrada ayay saaran yihiin geedaha marka hore oo xil bay sugayaan, markay qabtaanna waa xil ku joog oo xilkaas umay waddanka ku joogaan. Haddii ka daadegaan oo ka dhammaatana waxoogaaga yaraa way sii qaataanoo waa dhoofu joog, saasay u joog ku joog joog u yihiin. Qudhidayada iyaroo nagubta wayna hoos taallaa, laakiin tii heerkiinna maanaan gaadhin. Kuwaana waan idin ka soo ducaynaynaa, waxba yaan dhagxaan laydin karinin, waxba yaan markaad tidhaahdeen cuntaanu doonaynaa laydinku odhanin, weli deyntii laynagama cafiin. Waxba markaad tidhaahdeen waxaanu cabnaanu doonaynaa yaan laydinku odhanin, deyntii laynagama cafiin. Markaad tidhaahdeen caabuq waan soo galay, waxba yaan laydinku odhanin, deyntii laynagama cafiin. Deyn cafin cuni maysaane waxaa u baahan tihiin inaa aayihiinna ka tashtaanoo iska kor qaadaan dhillowyahanka iyo deriska nooshaa korkiina ka baxday. Ereyga ugu dambeeya waxaan ka odhanayaa koronaha, ilaahay ha inaga badbaadiyo dadka adduunka aadamaha oo dhan, ha ka badbaadiyo dadka muslimiinta ah, si gaar ah uga badbaadiyo dadka Soomaaliyeed, ha ka badbaadiyo haddaynu Soomaali lahaanna, ilaahay ha inaga badbaadiyo. Dowladda dadaal faran, dadaalka dowladdu gasha mid inagu filan ma aha, dadaalka inagu aynu dadweyne ahaan ku jirnaana mid inagu filan ma aha. Labadeennaba waxaa laynooga baahan yahay dadaal intaa ka badan, digtoonaan intaa ka badan, feejignaan intaa ka badan. Waxba yaynaan isku maaweelin, halkan kama dhacayo, dadka noocaasi kuma dhacayo, ciidda caynkaasi kuma dhacayo, yaynaan taa isku maaweelin. Dadaal intan ka badan waa arkaysaan Shiine iyo Talyaani iyo Spain iyo Maraykan iyo siday ula rafanayaan. Awoodaha lacageed iyo dawo iyo sariiro la seexdo ma hayno, laakiin timid aan ahayn baynu hayn karnaayo. Niyad bira oo ataynu halkan kusoo gaadhnay ayaynu leenahay, tii baynu u baahannay inu soo noolayno iyo midnimadeennii iyo wadajirkeennii. Saasu maynu kaga adkaan karnaa. Dadka waxaan faraynaa inay digtoonaadaan fariimaha la farana sida ay yihiin ay ugu camal falaan, aanay iska difaacaan oo ay iska ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.